xaalad murugo leh ayaa ka taagan xaafadii uu ku noolaa Allaha u naxariiste Abuukar Sheikh Nureen oo shalay lagu dilay degmada Xamarweyne. Waxaad u jeedaa luuqan magaciisa ayuu caanka ahaa. Ku dhawaad adiga muddo 30 sano ee ka badan meeshaan uu ugu shaqeysanayay saab. Oo wax yar oo mataqaana oo buskud buskud iyo wax yaal yar yar kaashkiis xataa ma dhammo 200 ma dhammo. Halkan waa goobta uu ku ganacsanayay Allaha u naxariistay marxuuma Abuukar Abrimo oo shalay gacan ka xaq daran ay ku dishay degmadan Xamarweyne gaar ahaan koodka suuqa. Suuqa maanta waxaa ka muuqata dadka ganacsatada dariska lahaa murugo aad u fara badan. Dadka waxayna inoo sheegeen taariikhdiisa iyo noloshiisa iyo in uu ahaa qof iska afgaaban oo dadka aanan ku xadgudbin suuqan aad looga jecel yahay. waxaan ka mid ah ganacsada degmada Xamarweyne ee kulan meheradaha ninkaana in muddaa adiga ku dhawaad ilaa iyo waxaan ismaqaanaa 8 sano ilaa 9 sano taqriiban oo ahaa nin iska afgaaban. Ninkan wuxuu ahaa ninka aad ay u jecel yihiin dadka reer Xamarweyne sababtoo ah waxaad u jeedaa luuqan magaciisa ayuu caanka ahaa. Ku dhawaad adiga muddo 30 sano ee ka badanne meeshaan uu ugu shaqeysanayay sababtoo ah markaan Xamarweyne soo galay waxaan arkayay isagoo jooga Xamarweyne kuna dhaqmaya. Ana la macaamilad macaamil fara badan aan kula lahaa meeshaan. Ninka 30 sano oo meesha ku ganacsanayay maadaama anigu 22 sano aan aqaanay oo ilmahaygu aad iyo yar Xamarweyne aan soo degay. Nin maskiin halkaa ku ganacsada ahay, nin oo afkiisa dadka gaareen ahay, weligiis wax ma dulmin, weligiis yaliis wax oo dulmiya lama sheeg. maadaama ninkaas laga xaq darnaay oo gacanka xaq dheer annaga ujeed shalay dishay nafta intay keentay intuu ku dhintay xaggaa ay ku xafaday kula dhacday. Ninkaas aada looga xaq darnaay, ninkaas nin Xamarweyne dhan laga jecel yahay oo business gaabagaabeeyahay oo miskiina oo ahay. Waxaa maanta anagu qalbi furanaanay Xamarweyne hadaan nahay. Laba goodaa nagu jira, waxaa nagu jira reer Xamar oo kulligaas wada raacsannahay. Ninkaad oo nin nin fiican oo ahay, yacni oo hadda taxsiid dareemaya qof aad u fiican ahay. Kulli hadda intaas sanaad joognay laakiin waa ka naxni. Muddo aad inta waa 2 sano inay fadhiyaani. Laakiin qof fiican oo ahay shal waa ma u joogin. Laakiin qof fiican inuu ahay fahsan. Programkiisa wuxuu ahaa nin waxyaalaha yeedeerka iska gato, lacag Soomaali wax ku gato oo wax yar oo mataqaana oo buskud buskud iyo wax yaal yar yar kaashkiis xataa ma dhammo 200 ma dhammo. Meel yar gurigooda waaye hoostooda ka shaqeysanayay, hal caruur uu qabaa, hal ilmu uu leeyahay, baraabay u jirtaa gabadha. Marka saas taariikhiisa waxa waaye isaga muddo badan saas fadhii meeshaana kulli isaga ugu fiicnaay waa isla shaqeysayeni wax oo dad oo dhawaata isu geysahayna ma jirin. Dadka dariska ahaa ee ganacsatada lahaa marxuumka Allah u naxariistay ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka codsadeen in uu helo cadaalad. Ninkaas ninkii dilay la qasqaaso, qasqaasta la baryo shuuta waxaa u sheegaya, waxaan u sheegayaa madaxweynaha Xashiiq, waxaan u sheegayaa gobnatooraha gobolka. walaahi dowladda iday u taalaa marka ay qogo karto iyo waxay qogo karin iyada ka mas-uul ah waqtigan oo kale. iyada laga rabaa hadda waqtiga inay waa go'aan soo saarto. walaahi nabad leen ka rajaynaa inaan nabad ay kusoo cadaalad inaan ka helno bis. cadaalad aan helno bis adiga. Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.